بسم الله magacaygu waa safiya maxamed waxaan kamid ahay ardayda Google League Academy aan bartay xisada oo e-commerce and social media marketing waxaan dalbaday alaab alaabteeda China ka dalbaday waana keensaday alaabta dalbada kabaha waa waan u jeedisay oo qurux badan yihiin waan iga soo dalbeen karteen qiimahooda aad ay u jabeen qiimo jaban aan ku keensaday idinkana qiimo jaban aan ka gadanay qofkii ka helo marka waa ka hayaa joog kalena waa keenay joogan kala asagana balaaga wakaas uu qurux badan yahay maasha Allah waa mujeedeen waxa uu mahadcelinayaa tiimka Google League Academy qaasada macallimadeeda qaaliga oo sharaf leh Iqra Cabdulle aad ugu mahadcelinayaa waligaa macallinka qiimo badan ma arkin macallin bashaash oo furfuran oo soo dhaweey fiican leh oo dhiirigelin ay leedahay ana xitaa alaabtanka dalbada waa ka saxday qofkii dhahay alaabta dadka la hadal wax keensan igu dhiirigelinayso waxyaabo badan aan aqooniga ha qabtirtay waayada ilaahay aqoontida ha u barakeeyo cimriga dheerna la siiyo waa ka ay ku soo dhawaadahay meesha idinkana magacaygu waa Sadaal Cabdulle Cali oo arday dhigta Google League Academy sidoo kale oo arday dhigta jaamacad Jamhuuriga qaas ahaan kulliyadda IT-da sidoo kale IT-da iyo multimedia delivery waa wax xiriir ka dhaxeeyo qofka IT-ga barto waxa laga rabaa inuu barto xirfadooyin badan sida graphic design-ka iyo gaar ahaan multimedia la isku dhahaa laakiin ana hadda xirfada qaas ahaan waxaan ka doortay waxa ahaa video editing-ka waxaan wax ku bartay video editing-ka sida si muuqaal loo jarjaro si loo kala reeyo sidoo kale motion-ka sidoo kale ahaa qaabka loo sameeyo xayeysiinta ama report-yada sidoo kale waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa Ustaad Iqra Cabdinoor Guure taasoo noo suurgelisay course-ka inay si fiican u barto maanta bilaabin ilaa hadda taasoo aan la joogna laba bilood maanta aan bilaabin anagoo barto waxba aqoon meel laga mar aan aqoon imaanay maanta alxamdulillaah anagoo faraxsan boqolkiiba boqol fahansan ayaa maanta bixina maasha Allah aad aan u faraxsannahay Google League waxaan leenahay jir oo joog magacaygu waa Zakariin Hureele Xoog waxaan ka mid ahay ardayda dhigatay Google League Academic sidoo kale waxaan dhigtay jaamacadda Somerville University waxaana ka bartay kulliyadda IT-ga waa in isla xiriiraan editing-ka iyo IT-ga sidoo kale editing-ka waxaan ka bartay sida muuqaalka loo jarjaro sida loo kala reeyo sida motion-iska loo saaro iyo sida aroosyada iyo xafladaha sida loo jajaro oo maxaalaha loo qaabeeyo waxaan mahadcelinaa maamuladeeda iyo macalimiinteeda sidoo kale waxaan mahadcelinaa macalimadeeda qaaska ee Iqra Cabdulle Guure taasna waxaa mahad ku leh Google League Academic.